suuradaana waxay ka hadashaa walaalayaal nin la yidhaahdo waxa weeye abu lahab ayay ka sheekaydaa. Abu lahab, bal aan axwaashiisa iyo taariikhdiisa ku dul istaagno. Abu lahab maxaad ka xasuusan tahay arrintiisa? Sababtay suuraddaanu ku soo degootay waxay ahayd saxaabiga la yidhaah cabdullaahi ibnu cabbaas wuxuu yidhi, markii ay soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwada markii koowaad oo rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye si sir ah ayuu ku bilaabay. Markii horeeta waxa weeye si tartiib ah oo aan jahran ahayn ayuu ummadda diinta ilaa saddex sano muddo la-eg oo ugu yeeray. Kabacdi waxaa la yidhi, u deg ahalkaaga, xaqana la jahr baa la yidhi, fasdac bimaa tu'mar. La jahr waxaa lagu farayo, kor u qaad, weliba u deg baa la yidhi. Haddana wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuu sii dhow ka bilaaw, gurigaaga laga bilaaba diinta walaalayaal, gurigaaga laga bilaaba, sawjadaada kitaabka loo akhriya, gabdhahaaga ayaa casharka loo meeriyaa. Waxa weeye ahalkaaga casharkaad marato, hooyada aabbaha naftooda ayaa dersiga loo akhriya. Maxaa yeele diinta haddii aadan gudbinayn, asxaabtu dersiga waa qaadan jireen, waxyiga nabigii kusoo degooday dhegaysanayeen oo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, guryahooda ayay ula laabanayeen. annaga waxaad arkaysaa maanta in cilmigii la baranayo laakiin guryaheennii ay ka qadsan yihiin, guryihii inay abaar ka yihiin diintii barashadoodii ayaad dareemaysaa walaalayaal. Waa inaan taas ka gudubnaa muslimiinay, oo aan guryaheenna ka dhignaa guryihii waxa weeye guryo shabaha guryihii asxaabta ma noqon karaan, laakiin waa inaan isku ekaynaa, isku ekaysiinna oon jeclaanaa, oo ruux walba masalada uu barto iyo kitaabka culimaaudiinku u akhriyaan waa inuu gurigiisa ula soo laabtaa, masalada uu dhegaysto waa inuu ahalkiisa ula soo laabtaa. Waa inaan sidaa diinta lagu fidiyaa, dersiga ruuxa akhrisanaya, ruuxa dhegaysanaya, ruuxa fidinaya, kulligood dacwadii rasuulka iyo diintii nabiga laga soo gaaray ayay faafinayaan. Diintu waxay ku faaftaa waa barasho, waa atacallum wa tacliim bay ku faaftaa. Waa in adiguna aad soo barato, ummaddana sii barto, sidaasay bay diintu ku faaftaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. xirfada asxaabtu kale waxay ahayd atacallum wa tacliim, inay nabiga cilmi ka sii baranayaan, ummaddana ay sii barayaan oo sii gudbinayaan. Waa inaan annaguna dhaqankaas qaadannaa axbaabii fillaah muslimiinay, waa inaan annaguna sidaas oo kale u dadaalnaa loo baahan yahay. ilaahay marka waxa weeye markii uu amarkaas nabiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi u dig ahaladaada, u dig, markii la yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala asafaa, buurta la yidhaah assafaa, oo markii sacyiga la samaynaayo labada buurood midda laga bilaabo sacyiga ayuu nabigu korkeeda istaagay, wanaada, wuxuuna u yeeray qoomkiisii oo dhan iskugu yeeray, yaa sabaaxa, isagoo dhahaya wuxuu ku yidhi, yaa bani fihrin, yaa bani cadiyin, libuduunin min qurayshin xata jitamacuu, kulligood buu iskugu yeeray ilaa ay isku yimaadaan. Waa isku yimid markii dambeysa, iyagii dhan baa isku yimaaday. markay isku yimaadeen waxaa la yidhi maalinkaas sida taariikhuhu caddaynayaan, ruuxii inuu ka soo qayb galo wicitaanka nabiga ay suurtagal u noqon weydo calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo dirsanayay fartiin iyo qof ka socota oo arrinta usoo ogaata oo usoo indha indhayda oo hadda uu war keenta ayuu soo dirsanayay. qurayshtii oo dhan baa isku timid, nabiga adeerkiis baa kamid ahay dadkii yimid, abu lahab, waa isku yimaadeen. nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen, maa waraaka yaa muxamed, waa nasuukaana yeertay, waa isku nimide, waana na wacdaye, kulli isku imaadaadna tiri isku nimide, maxaa kaa dambeeya? cilladda iyo waxa aad aragtay nagu yeerayday maxay ahayd? markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum low akhbartukum anna khaylan bilwaadi turiidu an tuqiira calaykum akuntum musaddiqiya, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. ka warrama haddaan idin odhan lahaay waadigaa gadaalkiisa niman fardawata oo weerar ah oo inay idin baabi'iyaan doonahayaa soo socda, haddaan idin odhan lahaay been baad sheegay may dhihi lahaydeen? markaasay dhaheen baa la yidhi, maya, maana, may rumaysanahaydeen buu nabigu yidhi,
markaas bay dhahayaan nacam waa ku rumaysanahayn been low kuguma naqaan qaaluu nacam maa jarabnaa calayka kadiban qad weligay annagu been kuguma aanaan arag maxamedul amiin baanba kuu naqaan been lowba laguguma yaqaanba nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid anugu waxaan ahay mid idiin digaya cadaab daran ayaan idinkaga soo digaya haddaad col iyo cadow adduunyada xaggeeda oo yimaado oo weerar ah iga rumayso lahaydeen midda aakhira iga rumaysta xagga aakhiro rasuul idiin digayo ilaahay soo diray baana cadaabta aakhira idinkaga digaya ilaahay ka cabsada asnaamta ka hara waxa weeye sanamka wax idiin tari maayo ilaahay caabuda towxiisada ilaahay qira rasuulkiisana qira qiyaamadaad ku intifaacaysaane sidaas baa loo yidhaahday markaasi waxay ku jawaabeen abulahab baa hadlay baa layidhi dadkii kale oon hadlin abulahab baa halkan soo istaagay markaasuu yidhi abulahab tabban laka yaa muxammed saa'ir alyowm arihaada jamactana maanta inta ka laaban gelinka halaag ha kugu dhace ma waxaad noogu yeeraysay ilaahay ka cabsada ma waxaad noogu yeeraysay sanamka ka hara ma waxaad noogu yeeraysay laa ilaaha ila allahu dhaha miyaad noogu yeeraysay halaaga kugu dhace waxaas oo kale maba layskugu yeeree ma waxaas baad noogu yeeraysay feeriya ikhwaani waxa weeye kibirkiisa abulahab markuu hadalkaas yidhi ayay soo degootay nabi maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam tabban laka hadalkii uu yidhi oo waxa weeye barasiis hadalkiisii oo nuuci ah oon meel ka bedelnayn ayaa isagii lagu amaal mariyey tabbad yadaa abii lahab ayaa layidhi watabba nabi maxamedow halaag kugu dhac yidhi markaasaa isagii waxaa loogu jawaabay abuu lahab labadiisa gacmood ayaa halaag ku dhacay oo halaagsameyn baa layidhi abuu lahab cadowga nabiga calayhi salaatu wasalaam laf dhuun gashow ku noqday cadowgii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu wariyey nin la yidhaha daariq almuxaaribi wuxuu yidhi baynamaa ana bisuuqi dalmajaas suuqa dalmajaas anoo maalin jooga waa suuq maka ku yaalla idan ana bishaabin xadiifi sinni waxaan arkaba wir wiil dhallinyaro ah oo da'diisu yar tahay yaquulu odhanaya ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu wardadow laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaan tawxiidku waa liibaan walaalayaal diintu waa liibaan qur-aanku waa liibaan salaaddu waa liibaan soonku waa liibaan sadaqadu waa liibaan salliga rasuulku waa liibaan jacaylka nabigu waa liibaan ilaahay dartii oo laysku xidhiiriyo oo muslimiinta loo sharfo nabadgelinta muslimiinta la nabadgeliyo kulligood waxaas o dhan waa liibaan waxaan arkaba wiri ninkaasi wiil yar oo dhahaya dadka war laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqa waad liibaanaysaan waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wiilkaas sidaas dhahaya wa idan rajulun khalfahu yarmiihi qad admaa saaqayhi wa curquubayhi wa yaquulu yaa ayuha annaas innahu kadaabun falaa tusaddiquuh faqultu man haada faqaaluu huwa muxammed yascabu annahu nabiyun wa haadaa camuhu abuu lahab yascabu annahu kadaab wuxuu yidhi kitaabka qurdubiga la yidhaha ayaa qisada hadda aan akhrayna soo qaadaya qurdubiga naftiisay ku qoranta wuxuu yidhi gadaalkiisa waxaa taagan buu yidhi rasuulka markuu dadka xaqa ugu yeerayo nin baa taagan buu yidhi waa abulahab ninkaas markaasuu dhagax la dhacayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu dadka yidhaahdo towxiidsada abulahabna dhagax ayuu nabiga la dhacaya calayhi salaatu wasalaam dhagaxii baa nabiga soo ugu waday dhiig baa ka yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhiiggii oo dhan shanshooyinkii iyo waxa weeye ee curquubkii dhiig baa ka yimid curquubka waxaa la yidhaha muakhiru lqadam ayaa carabiga lagu yidhaahdaa ciribtii meesha gomada ugu dambeyda cirbihii weeye aa dhiig ka yimid markaasuu abuu lahab ka daba leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha annaas innahu kadaabun falaa tusaddiquuh waa been low ee warkiisa yaan la rumayn oon la qaadan ayuu ka daba leeyahay sidaasuu ka daba lahay waxaan idibuu yidhi ninka la yidhaha daariqu lmuxaaribi nin la yidhaahdo yuu yahay ninkaani oo dadka dhahaya towxiidsada markaasay dhaheen haa huwa muxammed
يزعم أنه نبي قالب يا بهاية والنبي محمد والنبي أنه أمد بهاية نتكان بقى حلا بعيان وأذيركي يزعم أنه كذاب.